xaafada galmudug ee duleedka magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkay meydka qof dumar ah oo la dilay laguna magacaabi jiray caasho maxamed abdulaziz da'deedana lagu sheegay 20 sano jir dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay goobta la soo dhigay meydka kuwaasi oo ka anfariirsan meydka lagu arkay xaafadooda ehelka marxuumada ayaa soo gaaray goobta lagu arkay meydka waxaana la sheegay in marxuumad caasho ay deganeed xaafada tabeelaha ee duleedka magaalada muqdisho marxuumada ayaa la sheegay in ay ka shaqeynaysay maqaaxi ku taala sarkuusta waxaana la waayay gelinkii dambe ee shalay ilaa maqribadii sida uu sharaxayo wiil ay ilmo adeeray yihiin oo markii ugu dambeysay taleefoonka ay ku wada xiriireen magacaygu waa ciidid maxamed cali abdul magacaygu waxa la yiraahdaa caasho maxamed abdulaziz waxa ay ugu wardambeysay shalay 9 saac ay caawinaysay walaashadeedii xafad ka guureysay xafad kale u guureysay bay caawinaysay markii caawisay kadibna maamada ay u shaqeynaysaa soo dhawaaqtay maamada ay soo aaday xilligaas baan ugu wardambeysay teeda kalena xilliga 12-ka waan soo wacan la hadlay waxay igu tiray xafaddii maamadan jooga maamadan u qabanay adiga u qabanay haddana xafaddii baan joogay igu tiray xilliga 12-ka shalay maqrib xilliga maqrib la dambeeyay dadeedana waxaas ay 20 qabarkeeda waxaan helnay hadda marxuumad caasho maxamed ayaa ifka kaga tagtay ilaa 5 caruur waxaana ay ahayd xaamilo sida ay noo sheegtay gabar ay walaalo yihiin waxaa la yiraa ambiye maxamed cabdicasiis iyadana waxaa la dhahaa caashi maxamed cabdicasiis walaashay iga yar waan waxay ka tagtay 5 cunug waa gartay marka ciday u shaqeynaysay xaalay waa in saarka yar ima hadaan tag meesha waxay tiri intaan maraanay alaabaan wareejiyay hadaan mari waxay tiri walaashaa xaalay kula labo may noo imaanin beriga waa suushan haday walaashay soo kalmeenaysa beriga inay noo imaatan sugeyni mana noo imaanay tiri ee lambarkayga qoro gabadhana waatana markaasan dhahay gabadha waan wadanaa markaasay tiri gabadha hawadina isug intii cawadaan hubinaynaa ee waa in iyadoo socota la helaa oo alaabtii inay ay hooshi ku soo cislaatay iyadoo socotay maatay gabadheeda u sii joogtay itir sidaa aaga taga suuqa leen taga aniga suuqa daan tagayna waa liisoo wacay anoo adeegashada waa gartay maxay qabanaysay iyada iyada maqaayada ay ka shaqeynaysa maqaayada oo ita asyaalo horteeda ee ciidanka u fadhiyo daadeeda imisan jir daadeeda waxaa waaye 20 jir markii goormees maqashay marka in gabadha walaashaa la dilay hadda dhawaalisa waxay guriga taama tegin baane suuqan ka imaada guriga lan soo mar guriga intuu ku yaalaa ehelka marxuumadda ayaa ka codsaday hay-adaha dowladda in baaris dhab ah ay ku sameeyaan dilka gabadhooda oo meedkeeda la soo dhigay goob uu si aad ah kaga baxay geedka loo yaqaano caligaroobka ama geed yahuudka walla aad aa waxmaa gabadha geerida ku imaatay anigu cabaas maxaa cabdicasiise iyo iyadoo caash maxaa cabdicasiise haddeertan bacdu waqtigan aan maqlay in ayada la dili dadka ii soo sheegan telefoonka iga soo wacayn dadkan waaye wax aan warkahay oo hadda aan ma jiraan waa ii maqal waa ii hadda dowladda waxaan ka codsaynaa inay xaqiiqadeeda qofkii macnaha in naloo soo caddeeyo meel naloogu sheego ama wixii la baaro oo dilkan la dabagalo waxaa loo baahan yahay taasaan rabnay ma cadda sababta ka dambeysay dilka marxuumad caasho mar aynu familkeeda weydiinay haddii ay jiraan dad arrimo ay kala dhexeeyeen ayay inoo sheegeen in aysan waxba ka ogeen haddii ay jiraan iyo in kale iyaga oo sidoo kale tilmaamay in saygeeda ay kala tageen ayna kala maqan yihiin muddo 2 bilood ah isaga oo ku sugan meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya wax daday wax ka dhexeeyeen ma sheegi kara ani waa gartay ninka furin waddanka ma joog asaa diladii la dhihi lahay gabad maxuu jiraa wadamadaas soo jira maxsan darteedaan bil soo socon waayay baabuur aan soo raacay dana baabuurka lacagta gabadhaan dhahaysi gabadha gurigaan soo mar gabadhaan soo qaatay mar muqdisho ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay marti gelinaysay dhacdooyin foolxun oo lagula kacayo dumarka qaar ayaa dilkooda loo adeegsaday midiyo halka kuwa kalena lagu dilay bastoolado iyadoo ilaa iyo haatan aysan caddeyn sababta ka dambeysa in ay sii kordhaan dhacdooyinkan ka baxsan arrimaha bini'aadanimada Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho xaafada galmudug ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkay meydka qof dumar ah oo la dilay laguna magacaabi jiray caasho maxamed abdulaziz da'deedana lagu sheegay 20 sano jir dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay goobta la soo dhigay meydka kuwaasi oo ka anfariirsan meydka lagu arkay xaafadooda
ehelka marxuumadda ayaa soo gaaray goobta lagu arkay meedka, waxaana la sheegay in marxuumad Caasho ay deganeed xaafadda Tabeelaha ee Duleedka magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa la sheegay in ay ka shaqeynaysay maqaaxi ku taala Sarkuusta, waxaana la waayay gelinkii dambe ee shalay ilaa maqribadii, sida uu sharaxayo wiil ay ilmo adeer yihiin oo markii ugu dambeysay telefoonka ay ku wada xiriireen. Magacaygu waa Cayid Maxamed Cali, abuur magaceeda waxaa la yiraahdaa Caasho Maxamed Cabdicasiis. Waxa ay ugu wardambeysay shalay 9:00 ay caawinaysay walaashadeedii xafad ka guureysay, xafad kale u guureysay bay caawinaysay. Markii caawisay kadibna maamada ay u shaqeynaysaa soo dhawaaqtay, maamada ay soo aaday xilligaas baan ugu wardambeysay. Teeda kale xilliga 12:00 baan aan soo wacan la hadlay, waxa ay ugu tiri xafadii maamadan jooga, maamadan u qabanay adiga u qabanay, haddana xafadii baan joogay ugu tiri xilliga 12:00. Shalay maqrib, xilliga maqrib la dambeeyay dadeedana waxa ay 20 qabarkeeda waxaan helnay hadda. Marxuumad Caasho Maxamed ayaa ifka kaga tagtay ilaa 5 caruur, waxaana ay ahayd xaamilo sida ay noo sheegtay gabar ay walaalayihiin. Waxaa la yiraa Cabdi Maxamed Cabdicasiis, iyadana waxaa la dhahaa Caasho Maxamed Cabdicasiis. Walaashay iga yar waa, waxay ka tagtay 5 cunug. Waa gartay marka cid ay u shaqeynaysay xaalay uba saadkii ima haddaan tagay meesha, waxay tiri intaan maraanay alaabaan wareejiya haddaan mari, waxay tiri walaashaa xaalay kula labo may noo imaanin berigi waa sushal, hadday walaashay soo kaalmeynaysa berigi inay noo imaataan sugeyni mana noo imaanay tiri ee lambarkayga qoro gabadhana waatana. Markaasaan dhahay gabadha waan wadanaa, markaasay tiri gabadha hawadina sug intii cawadaan hubinaynaa ee waa inay iyadoo socoto la helaa oo alaabtii inay ay hoosha ku soo cislaatay iyadoo socotay maatay gabadheeda u sii joogtay tiri sidaa aaga taga suuqa leen taga aniga suuqa daan tagayna waa laysoo wacay anoo adeegashada ah. Waa gartay maxay qabanaysay iyada? Iyada maqaayad ay ka shaqeynaysay, maqaayad oo ay taas yaallo horteeda ee ciidanka u fadhiyo. Daadeeda imisan jir waa? Daadeeda waxaa waaye 20 jir. Markii goormeys maqashay markay gabadha walaashay la dilay? Hadda dhawaalisa waxay guriga hataa ma tegin baane. Suuqan ka imaada guriga lan soo mar guriga intuu ku yaalaa. Ehelka marxuumadda ayaa ka codsaday hay-adaha dowladda in baaris dhab ah ay ku sameeyaan dilka gabadhooda oo meedkeeda lasoo dhigay goob uu si aad ah kaga baxay geedka loo yaqaano cali garoobka ama geed yahuudka. Walaa aad aa wax maa gabadha geerida ku imaatay anigu cabaas maxaa cabdicasiise iyo iyadoo caasho maxaa cabdicasiise haddirtan bacdul waqtigan aan maqlay in ayada la dilay. Dadka ii soo sheegan telefoonka iga soo wacayn dadkan waaye, wax aan warkahay oo hadda aan ma jiraan, waa ii maqal waa ii hadda. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay xaqiiqadeeda qofkii macnaha in naloo soo caddeeyo meel naloogu sheego ama wixii la baaro oo dilkan la dabagalo aan loo baahan yahay, taasaan rabnay. Ma cadda sababta ka dambeysay dilka marxuumad Caasho. Mar aynu familkeeda weydiinay haddii ay jiraan dad arrimo ay kala dhexeeyeen, ayay inoo sheegeen in aysan waxba ka ogeen haddii ay jiraan iyo in kale, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in saygeeda ay kala tageen ayna kala maqan yihiin muddo 2 bilood ah, isaga oo ku sugan meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Wax daday wax ka dhexeeyeen ma sheegi kara ani. Waa gartay ninka furina waddanka ma jooga saa dil hadii la dhihi lahay gabo maxuu jiraa wadamadaas soo jira. Waxaan darteedan bil soo socon waayay baabuur aan soo raacay, dana baabuurka lacagta gabadhaan dhahaysi gabadha gurigaan soo mar gabadhaan soo qaatay. Marka Muqdisho ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay marti gelinaysay dhacdooyin foolxun oo lagula kacayo dumarka, qaar ayaa dilkooda loo adeegsaday midiyo halka kuwa kalena lagu dilay bastoolado, iyadoo ilaa iyo haatan aysan cadeen sababta ka dambeysa in ay sii kordhaan dhacdooyinkan ka baxsan arrimaha bini aadanimada.